waxay oranaysaa markaa inan baa la hadlayaa wataa gabadhii jannada magacaad ka garaysan kaliilan gocgoc jirin qalbigoo go'doomo gudan yahay qabkiisii kalgacayl guhooro gudahayga doojay gabadhanada jiilaal bangawaana oo maran meel aan gabaa jirin gaajada ku badan tahay galladii raxmaankii iyo gurmadkii ilaahe garbahayga taagay hanka oo gabaahiir geriyaad dhex joogo guuraayo leyl dumay garanayn abeesiyo gocomaalo aariyo wadku geesta uu jiro gud curdaya xiftiimo galacyari dhulkiiyo guulii horseeday jahli waa gundhabahe cilmi laygu gaadhay guntashada aqoontuu qof dadaalay gaadhaa garaad dhalana tii uu gulaheennu siiyey barashana ku goobtay ifkumala gadaadiyo quruxdaada guunkiiyo dabcigaaga gaarka goonyaha adduunyada xuralcayn mar gaadho dib u guuri weydiiyo janno gabadh ka timiyey marka halkaasa magaca maadsanin ku sheega janno gabadh ka timiyey geesta aad ku nooshahay gulufka iyo colaadiyo kama dhaca guhaadoo layskuma giriife gada aan la yaabo kuu gooniyaa jira gooshiyo libaaxiyo arbagiir shabeeliyo guud ahaan dugaagiyo gees low biciidkiyo garanuug ogaadheed colaadii gadaamneyd waad goysay maanto iyagoon gadaafiyo godobtii dhex oolbay galabtii ciyaaraha iska gudub caraaban waxaan leeyahay inantan ilawaynanta xoolcaynta jannadii ka timiya meeshii aad joogto iska daa bini aadanka rag isdiliya colaado ka dhece xataa xayawaankii habar dugaag iyo dabjoogtiiyo heshiiyey iyo ugaadhi gacal nabadda dhalisay abuur gaara baa tahay ma ogtahay gobdeeqey geyigiiyo dhulkeennii inuu roob ku gobo yidhi gudguduhu ku labada'ay miiraalla uu galay mahiigaan garaaciyo mayay oogodlada helay gelin hore midkii dhexe iyo goor habeennimo gidigood ayaamaha fadadgay lamaayaa isu laba gamcoosho goob kastaba xareedba godinada ka buuxdo inta adhigu goostiyo kuwa midhaha laga guro gunyadaan dadweynuhu geedba nooc ahaantii waxaa buuxa guudko garbasaar daruuro gudbinayn fallaadha qoraxdii ka gaadho gubashada cadceeddii mabaalaha gadiido janno weeye gobolkiiyo yaasaaka giniyey gaashaamadiiniyo gorgortii tilmaanayd yaa saaka giniyey gaashaamadiiniyo gorgortii tilmaanayd ama muhullintii guri goodigiinna kula taga geeskan ku aababiyo guri hooyada iyo haye bari guntiisiyo gowlalaala kula dega yaa gacal leh hawdka gidigii ku soo tusa gobol gobolna reeraha gacan qaad u soo mara garan nuug lawaa meel galad eebba siiye dalxiiskeenna gaarka yaa galab ku soo fura baladhiigna goorta goobaha caweysyada gaafafkeeda waaweyn gabay kaaga mariyo inaad tahay gobaaday gobonnimo rugteedo reerkiinnu gacal yahay wax la guursado wacan yaa maragga geeraar golahaa ka wada naqa maansadaa ugu horeysa gabadhii jannada horta intaasay ku eeg tahay